waxaa dhammaanba maanta si weyn looga ciiday caalamka Islaam. Ciidani oo ahayd ciidul adxa, qaar ka mid ah bulshooyinka ku dhaqan gobolkani awdal ayaa saaka goobaha lagu dalxiiso waxa ay eheladooda iyo qaraabadooda uga dirayeen, iyagoo halkaasi hambalooyin kala duwan u diraya eheladooda iyo qaraabadooda. Ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa ummadda Soomaaliyeed oo leh ciid wanaagsan, kulli caam waantum bikhayr, ilaahay ciidada inagu gaadhsiiyo bishbishiyo barwaaqo. Si gaar waxaan u salaamayaa hooyaday qaali halkan salaan uga dirayo, walaaladay ciyaalkooda, iyo dhammaanba ummadda muslimiinta baxda warbaahintan ka mid ah ayaan leh ciid wanaagsan, kulli caam waantum bikhayr, ilaahay ciidada inagu gaadhsiiyo bishbishiyo barwaaqiyo reereen. Ciidda waxay kaga duwan tahay ciidii hore, coronavirus baa jiray, dhulkuu kala xidhnaa, hoteelada lama tegaynin, lama ciyaaraynin, ciyaalka meelo ciyaaraa lama geynaynin, suuqyada dadku aad bay u yaraayeen, laakiin ciidan maasha allah ilaahay inaga dulqaaday, dhulku waa free, maasha allah nimca lagu ciiday. Dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Islaamka meel kasta ay joogto. Waxaan aad u salaamayaa waalidkayga iyo xaaskayga. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibada igu qaaliga markasta aan soo wada qaadanay nolosha, Maxamed iyo Cabdulqaadir. Waxaan raxiim kulli caam waantu bikhayr. Dhammaan waxaan halkan uga hambalyeynayaa ciidul adxada awgeed ummadda Islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Waxaan si gaara u salaamayaa hooyaday iyo wiilkayga Suudaan oon leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, iyo dhammaan bahdan ka mid ahay ee warbaahinta gobolka Awdal iyo dhammaan warbaahinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay farxad, bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Iyo weliba waxaan si gaara u salaamayaa inanka kamaradayga duubaya Maxamed. Muslimiinta meel kasta ay joogaan dhammaan, waxaan leeyahay waanta ciid bisha bisheeda farxad iyo faafaan Ilaahay aan ugu gaasiyo. Waxaan kaga salaamayaa dhammaan meel kasta ay joogaan ummadda Soomaalida. Kullu caam wa antum bikhayr. Maanta waa maalin ciida. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan ni rajaynayaa sanadka sanadkiisa inaad ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Ribuurme, dhalinyarada Ribuurme dhammaantood, iyo war yar iyo weynbale waa idin salaamayaa. Waxaan ii rajaynayaa sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo inaad ku gaadhaan. Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waxaan leeyahay marka hore waxaan salaamayaa ummadda Islaamka meel kastay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan si gaara u salaamayaa dhammaan waalidkayga, aabaha iyo hooyaday, niyo dhammaan walaalahay, asxaabtayda oo ila joogaan, Mustafa, Cabdulqaadir iyo qoyskiisa, aad baan wada salaamayaa dhammaantood. Adigana aad baan ku salaamayaa. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa qoyskayga iyo qaraabadayda, khaasatan waxaan u dirayaa hooyaday iyo aabahay oon leh ciid mubaarak, iyo dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan si gaar ah u salaamayaa hooyaday Xaalid Cilmi Bashiire, aabahay Abshir Xasan, iyo xaaskaygan aad u salaamayaa. Waxaa kaloo maxayda aad u salaamayaa saaxiibkay Shamsuddiin Axmed Cabdulaahi iyo walaalkay Farxaan Abshir Xasan oon leehay ciidda iyo ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo, iyo dhammaan asxaabta. Waxaa kaloo ku darayaa adeerkay iyo qoyskiisa oo ku nool Kanada ayaan iyagana leehay ciid mubaarak. Halkan waxaan hambalyo uga darayaa muslimiinta meel kasta kaga nool yihiin, gaar ahaan dadka af Soomaaliga ku hadla ama Soomaalida meel kasta adduunka joogto. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda ku gaadha barwaaqiyo bashbash. Waxaa kaloo yadan ilaawin muslimiinta waxa weynaan dhibaatooyinka ku socdaan abaaraha iyo qaxa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka kor qaado. Waxaan kaloo aadana ilaawin dhammaan waalidiinteyda meel kasta adduunka ka joogaan oo kala qaad lahayn. Waxaan kaloo salaamayaa dadkayga iyo awlaadeyda, iyaan salaamayaa Maxamed Qalle Cismaan, telefishinka caalamiga ee Gobnimo TV, magaalada Buurama.